munaasabad qiimo badan oo soo agaasimay bankiga caalamiga ah ee Premier Bank ayaa habeenkii xalay taa lagu abaal mariyay ardaydii ku guuleysatay tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Munaasabad si arsara loo soo agaasimay oo ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa lagu abaal mariyay saddexdii guuleystay ee ka soo dhex baxay tartamayaashii 20 mashruuc oo ka kala socday 12 jaamacadood oo dalka ah. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay geedisocodka barnaamijkana ka warbixiyay Professor Mubaarak Ibrahim R oo ahaa halabuurka barnaamijka. Waxa uu bilaabay shan sano ka hor fikradda runtii markii ay runtii aniga igu soo dhacday waxaa la sheegay bankiga caalamiga Premier Bank in runtii bankigu si niyad ay ku niyad runtii fiican ay ku jirto ayuu soo dhaweeyay barnaamijka isla markiiba uu qaatay. Marka waxaan ku bilownay tartanka halabuurka ganacsiga ardayda jaamacadaha dalka dhigta ee sanadka ugu dambeeya ku jira inay ku tartamaan afkaar ganacsi. Waxaa iyaguna ka waramay ahmiyadda barnaamijkani uu leeyahay dhalinyarta iyo dhiirgelintooda. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo gelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Cabdirashiid Ibraahin iyo wasiirkaanka wasaaradda waxbarashada iyo saaniska Dr. Cabdixakiin Saciid Bustaale. Caqabadaha runtii dhalinyarta haysta marka laga hadlayo xagga maalgelinta ganacsiga way farabadan yihiin. Marka in la xal loo helo oo la helo cid ku dhiirtay in la maalgeliyo halabuurkooda waa arrin runtii bogaadin badan. Banka Premier Bankna waxaan ku bogaadinayaa runtii in shan sano ka hor isagoo weliba cusub wadanka ku cusub inuu hawsha daahfuray. Runtii tartankan wuxuu ka tarjumayaa in bulshadeenu aanay noqon barki bankiga oo caddeeyay shantii sano u dambeeyay runtii inuu bulshada ku soo celinayo investment, dhiirigelin iyo garab istaag oo joogo dhalinyarta halabuur kale. Geesa kalena Cabdi Yuusuf R iyo Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale oo ka mid ah garsoorayaashii tartanka halabuurka ganacsiga ayaa dhankooda ka waramay waxyaabihii xiisaha badnaa ee barnaamijkaas uu xambaarsanaa. Guddi ahaan waxay noo ahayd sanadkii labaad ee aanu ka garsooro barnaamijkan tartanka halabuurka ganacsiga ee dhalinyarada jaamacaduhu ku tartamayeen. Runtii dad nooga aqoon badan oo nooga khibrad badan oo nooga waaya aragsan ganacsigu way buuxeen, laakiin sharaf bay noo ahayd haddana in annagana lagu soo maamuuso dad ka mid ah dadkii na hor yimi ee su'aalaha adadag ee maalin iyo habeen suuqa markaan marayna dadku ayna weydiiyaan war maxaad su'aalaha ugu adkaynayseen, war maad ka khafiifisaan. Gudoomiyaha bankiga caalamiga ah ee Premier Bank Nuruddin Cabdi Cilmi oo halkaasi ka hadla ayaa faahfaahiyay ujeedooyinka bankigu ka leeyahay barnaamijkan. Guud ahaan ujeedada barnaamijku gaar ahaan runtii dhalinyarta jaamacadaha oo guud ahaan dhalinyarta oo dhan maaragtay aan wada taabanayn, ujeedadiisu waxa weeye in la cariyo maskaxda dhalinyarada, in dhalinyarta wixii ay barteen ee jaamacadaha ka barteen ay u beddelaan wax la taaban karo, oo jaamacadaha haddii maaragtay ganacsiga iyo waxbarashada guud ahaan si theoretical loo baray inay u bedeli karaan wax practical ah oo hirgeli kara. Gudoomiyaha Banka Dhexe ee Soomaaliland Cali Cabdi Daahir iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Cabdullaahi Cabdiraxmaan Aare oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay tartanka halabuurka iyo qiimaha uu leeyahay dhalinyarta reer Soomaaliland ay ku tartantay. In laga ballaariyo intan oo ilaa heer qaran, halka iminka Premier Bank oo dadaal badan runtii soo sameeyey uu ku eeg yahay in heer qaran laga dhigo oo national program laga dhigo scheme kana ee la ballaariyo, aad iyo aad baan u taageersanahay. Marka barnaamijkani wuxuu kow dardar gelinayaa in dhalinyaradii ardayda ahaa ee jaamacadaha ku jiray ee waxbarasho soo waday afar sannadood ama dee ka badan tacliim ku soo jiray in ay madaxooga toojiyaan oo ay la yimaadaan wax iyo fikir midhadhal ah. Intaas kadibna waxaa madashaasi lagu abaalmariyay saddexda kooxood oo ku kala tartamayay mashruuca Sahal Monitoring Full Consumption System oo ku guuleystay kaalinta koobaad kana socday jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, waxaana heleen lacag cadadkeedu u dhan yahay $9,000, halka kaalinta labaadna ay galeen Tayo Eye Care and Medical oo ka socotay jaamacadda Adal Medical University ee magaalada Borama, waxaana ku guuleysteen lacag dhan $7,000.
halka ugu dambeeyna lagu doonsiiyay tartamaashii kaalinta saddexaad ku guuleystay Super Clean Service oo ka socday jaamacadda Badar lacag dhan $1,000. ugu dambeeyna madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Shayliici ayaa hambalyeeyay ardayda ka soo baxday barnaamijkii tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha dalka. Bankiga Premier Banka iyo Mubaarak R oo fikradani isla kaashaday oo muddo soo wada runtii oo tartansiiyey ama maarta dhalinyartii maarta aqoonyahanadii fursad u furay inay ku tartamaan halabuurkooda iyo sida shaqo abuuri lahayeen waa mid aad iyo aad u qiimo badan. Hay-ad kasta oo ama banki ahaato ama hay-ad kale ahaato ama nin shacbiya oo maalgelin wanaagsan sameeyo shaqo abuur sameeyaba runtii wax hawl anaga noo taalay oo xukuumad ahaan mas-uulka maarta ay na saarnayd iyo wax ka qabtay runtii.